أنا كويس قيبة كاملة دقموين كوابري يا حمر ججب أي وحى ويمد كدمرك هالكاسي تجان إذا ماذا بوليس كالدولة ومالك يسدحات كوضع أفسيوني والله اللي قد منه اسميال ومامل كقبل كبنادر كتل مامي هنا يدين كواشر الدراء إذا ماذا صومك يعني باللعبان هوله ذي لكل ماي رصاص كجت النقاب كاملة إذا ماذا من الترق الدولة أول جو تجاريد كيقريه سريهين أتين كذا الله يقانو أنت كذب لبضت بنعبة وحي إن دوره هيسكرين رصاص فربضن تعصوك كانت لما شدأ وبيران أفر روح ويسوق جرتي إذا ما يتقال لما يسي يدد فيدها ويجون كسرنا جدها حافظة لغدر كنت اللي أفسيوني وحنا كلنا حافظ ودو هلك ودجالك وكدعي أباها جرفشان يتبنجره وكمل هايد dadkii maanta ku geeriyooday oo sababsaday hasaastii ay isla dhacayeen ciidamada dawladda iyadoo sidoo kale isla goobtan aanu kula hadalnay haweeney iyadoo agcad iyada iyo caruurteedaba ka soo carartay goobtii dagaalka ku dhaawaman haddana meelaha caruurteeda xataa uraasinaqa ya nimisa dal gabar ahayna iyo saddex gabdhood dhaawac meegan agoon waa kala soo qaxna waa gartay meeshii ku dagaalamay wax ku dagaalama xabadaaba nagu bilowday wax dagaalana naqa jiifkeena uga soo kacsheen adikuma meesha deganeen sabab deegaan ah meeshan deganeen waa kaas masha Allah taxaw kaliya meel dumay marka saaf si degan waa iska sii degan meel caruurta geemada awalna bakaaran ka soo qaxay haddana xaqaxid kale inuu celshin waa kaas hadda waxaad seenaynaa dawladda deegaan masii waa kuwan hadda aan dhameeyo magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiqaadir Cali Kaange la yiraahdaa waxaan deganahay xaafadda Maajo kooda Maajo gabadha iga dhamatay waa gabar 15 jir ah oo la yiraahdo Najmi Cabdiqaadir Cali gabadhaas waa xabada ku dhacday iyadoo gurigeeda joogto dagaalada hadda ka dhacay afsiyooni dhexdeeda saacadii hadda aan soo dhaafnay qaar kamid ah ciidamada militariga dawladda oo dagaalkan ku lug lahaa ayaa telefishinka Universal waxay u sheegeen inaanay marna aqbali karin amarka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan maamulka guryaha ku yaala afsiyooni halkaas oo ay sheegeen inay wax ka deganayeen qoysaskooda bismillah alxamdulillah ana way meeshan xaafadana deganahay ciidanka dawladda ka midnahay ciidamo kale oo leh macnaha dawladda anagu ka midnahay ayaa wax yiraahdeen xafidina doonayna askar baan isnaadan askariya in kala askariga gurigiisa ma dumi karo mana ka yeelin difaacan ugu jirnaa sidaas dagaalkan ku dhacay kulleena hadda ma aqaan inuu soo laawdo in kale haddana xaalad waa degan tahay wallahi odayga dhintada booliska mid waa u jeedo ma isna ma sheegi karo ma jirin wax wara oo ka soo baxay dhanka ciidamada booliska oo iyaguna dagaalkan ku lug lahaa rasaasada sida uu xaqiijiyay afayeenka maamulka gobolka Banaadir waxa isna geeriyooday gudoomiyihii degmada Xamar Jajab Axmed Sheekh Maxamuud Qoorleex iyadoo sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna uu soo gaaray dhaawac halis ah kadib markii gaari ay la socdeen ay la kacday miino loo sii galshay wada dhexmarta afsiyooni dhanka xigta Xamar Jajab dagaalkan